قدوميها هي قد ما رينت مسيبوين كقارن كم محمود معلن عبد الله أياد كده مقالة مقدشو ما أنت كان ببحيي قرقار راشين وقيب كان ديقها الدولد ده روشكا هو قد ديقضي الشعب كالصوماليات علاضها أبارها يفت هذا عمل ده النينو أي وحيليين قرقار كان أياكو وجهن ديقان ده دولد قوليتكا قل مدوق أو كدوات سند أي كالصعدان دقالة ده دي بحرين تدلكا iyo maamulka qaatumo oo sanadkan dhamaadka ah qoysas badan guriyahooda ka barakeen kadib colaadihii magaalada Laascaanood iyo inta badan gobolka Sool gudoomiyaha hay'adda Soodma Maxamuud Macallin Cabdulle oo hadal kooban siiyay saxaafadda ayaa sheegay in deeq bixiyasha iyo dawladaha saaxiibka la Soomaaliya ay si weyn uga soo jawaabeen baaqyada gurmadka isla markaana hay'adda Soodma ay soo gaarsiiyeen raashin ku filan gobolada dalka oo dhan sida uu xusay gudoomiyaha qorsheynta Soodma ee shanta sano soo aadan ayaa ah in dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo lagana gacan siiyo sidii ay u maalgashan lahaayeen mashaariicda dhiseysa adkeysiga iyo la qabsiga musiibooyinka ka soo kabashada iyo horumarka si loogu buuxo baahida iyo gacan hoorsiga waxaan ku suganahay degada magaalada Muqdisho oo runtii ka wadna hawlihii aan wadnay taasoo ku saabsan raashimo loo wado maamulka galmudug oo runtii muddo dheer abaaro iyo fatahaado isku darsameen dabcan dagaalan ay ka socdaan oo dib u xoreen ay ka socoto kaasoon rabna insha Allah taala in ay gaarto raashin runtii aad u tayo badan oo aad u fiican raashinkii nooga yimiday dawladda Raashiya waxaan kaloo iidana aan rabnaa isla maanta inaan dirno maamulka khaatumo inaan u dirno raashin kale oo asagana u socdo maadaama uu culaysyo ay ka jiraan meeshaas dadkii dhibaatadu ka soo gaartay qaxii iyo iyaga laftikooda oo barnaamijkii ilniinada uu saameeyay marka waxaan runtii mar kale aan rabnaa inaan ummadda u sheegno inaa culays uu ka jiro xagga transportationka iyo sidii wax loo gaarsiin lahaa dhaqaalihii lagu qaadi lahaa raashimkii dawladuhu waa noo soo jawaabeen raashin runtii aad u fara badan ayaa yaallo oo aan rabo in gobollada dalka oo dhan la gaarsiiyo kuwa kalena waa soo socdaan laakiin hay-addu logisticadii waxay ka taagan tahay sagxadda waxaa qorshaha Soodma uu yahay shanta sano soo socoto in ummadda Soomaaliyeed wax baahi ah oo runtii ummad baahi u dhimatay inaan la arag ilaahay idinkiis qorshaha aan dejinay oo shanta sano wuxuu yahay in ummadda loo kaalmeeyo oo la gaarsiiyo wax alla wixii la gaarsiin karo dabcan beerahoodii iyo dad waxoodiina looga shaqeeya si aysan u gaarin shan sano ka bacdi looba aragba ummad Soomaaliyeed oo baaho u dhumanaysa insha Allahu Tacaala waxaa xusid mudan in hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ay sidani oo kale horay u dirtay doomo iyo gawaari sida shixnada gargaar ah waxayna u dirtay maamulada Jubaland Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabeelle